بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أنا أقول مقعدي هاي محمد شايم حسن. حن ما أنت أو أي تاريخ تطاي طبعا كي بيجي سديدات لبكون يا فري طبعا. أنا هلك أني كنت ويا قبل يا لما قعد بخيمة ما صدى لما قعد بحضي دنقود أو كهاد اللي سرنتي ظروف أفر بدن أو تتك هايستا أما دقل كأي دقل كأن كنا والله ما أنت كشيرة. Runtiina in badan ay ku lug leeyihiin maanta dadka wadanka ka taliya, inkastoo wax badan ay qabteen, haddana runtii ay wax badan ay qariibeen ay jiraan, una baahan si loo saxo in markaas waxa in la tilmaamo bulshada lafteedana intii aan dareensanayn loo gudbiyo sida ay dhegaysi haboon. Dada maanse waayadan dibnahayga uma furin, waana daayay deelkoo tiro laba diraacood gebi daaha kama rugin. Markii aan u daadegay ama duliyo hoos rugay, dacallada markaan dayay bulshadeenna daalacay, waxaa iga soo degay inaan laba dan haddaad ka hadashiyo haddaad daw u sheegtaba inaan laba danaynayn gabayo dubaxdi ee lagaba door biday dembigiiyo durbaanada ama daramalkaa jaan iyo dawga shaydaan. Ha yeeshee dareenkiiyo damiirkiiyo dadnimada danta kugu duduuco marka haddaad tidhaahdaba hadba kugu dirqeeya. Aan daleeya maantana ama dowl iskagu rido halkaan daad isleeyahay. Afartaa dareen guud iyo dooda maansada murti laga durduurtiyo madul maray ujeedada. Dood kale waxay tahay anigoon u duur xulin ama dadin wixii jira, waxaan uga dan leeyahay garbadii raggaa yidhi amba gabayga soo diray duruufaha na haystiya dakhrada dadweynaha iyo taabtay doogtii dusha laga hadoodilay. Nimankaa dadweynaha wixii loo dadaayiyo dabinadii u qoolaa uga qaaday daahi hambalyaanu diraya. Waxse iga dardaarana maansada ku daafaca dulmanaha la duudsiiyey ama dowlad xumad iyo duruufuhu hadheeyeen in damiir waxdhaadaa dalka uu ku nool yahay dareenta maatadu. Afartaa dareen guud iyo dooda maansada murti laga durduurtiyo madul maray ujeedada. Dood kale waxay tahay anigoon u duur xulin amba dadin wixii jira aan hoos u daadago. Intii dowladani timi dalka wada jirkiisii waxaa gaadhay dakhar weyn, dan yartiina lama dayo dalka horumarkiisana waa lagu danaystaa. Xilma dhibaya duulkee waa dir sideedii ama aya xaduulo damka siiya degalkii. Geeddii awdantii guud taarihii dhisnaamaya, dekeddii berbera iyo marsadii dalkeennee dakhligii iyo dhaqaalaha dalka uu ka heli jiray sota loo dilaal tagay. Baddii doocda weyneyd dihinkii iyo kalluunkii inna koondabba u shidan dar kaleeto loo raray. Dirham iyo wixii geni ama doolar laga helay nin waliba dangaariyo ku fushaday dariiq kale. Sotandaare waaweyn dulmi laga binaystee dababuuraha joogee hamar laga dalbanayo waxaan daalba loo marin. Dahabkii iyo batroolkii wixii daakhil hoos jiray amba duudka sare yiil sotan dowlis lagu dhuray. Dagaalka in ku nool iyo dalka buurihiisii sotan laysu daba maray. Sotan daaqsinkeen iyo degsiimadii nimcadu tiil himanduunyo dhaafsaday. Markaan duliyo hoostay duulkan waxaan idhaahdaa ma dilaa la doorta, ma dunuubihiino dad laydinka dhigayba, ma dad midabka guud iyo dusha naga matalo oo dar kale u shaqeeya. Dulucdiiyo jawaabtuna waa nin iyo dareenkii. Afartaa dareen guud iyo dooda maansada murti laga durduurtiyo madul maray ujeedada. Murti kale waxay tahay dar hore inu diidno xaqa duudsigiis iyo lagu duray dirsooc iyo dadka kale xigtaysiga iyo dawdarnimadee dulmiga in ka diirniyo wixii laga dagaalamay anaa doorkan maya cidhi. Geeddigii dib loo raray nina uma diyaaraha. Dalandool dib loo galo dibadyaa la qaayibo darxumiya intii daran inta laga ducaystiyo inta damaqda aadmiga Allah ayuu dabaal iyo dayran baynu leenahay. Asalaamu calaykum.